midan waxay bilow u tahay doorashooyinka la filay golaha deegaanka inay ka bilaawdaan reer boon dheer lagu sahmina waa sax waaye maadaama qofka deegaanka marka uu xil ka qabto kuma cusbo waayo deegaankii uu qayaqaanaa dadkii uu qaanaa sida uu kala sareeyaan uu yaqaanaa loogu ma turjuwaanay aniga degmadan kaliya kuma dhalnay aabahe oo maanta goobta fadhi ayaa ku dhashay aniga ku dhashay arurteeda ku dhalatay mudan gudoo muwaay saddex ficil baash maraysa wili hata hadan hal waax oo nasiib uu dalay ku wada dhalanay saddexdeena aabahe aniga iyo arurta isla waaxda nasiib uu dalay ku wada dhalan alxamdulillah ثم الصلاة والسلام على رسول الله من لا نبي بعده أول ما السلام يا قدوميها قدومي كحين كأمني السياسة مامل كقول كبنادر مستر يبو وحاسدو كل السلام يا أقاسمها قودي حفيس كدوق مقالة وذن قاسن عبد الله حسن سدو كل السلام يا حلوان كقلم دي قوم متلا حلوان نور على عدو سدو كل السلام يا قدوميها أرقا وينك مامل رقيم حمو أفرح سدو كل السلام يا gudoomiye iga hore degmada boondheer mudane maxamed abdullah umar maxamed deeyo sidoo kale waxaan salaamayaa gaasimaha xafiiska waaxda xiriirka degmooyinka mudane muqtar dhagacde iyo dhamaan baahda caafimaadka aan ka wada tirsanahay iyo bulshada kale waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh awalan waxaan u mahadcelinaa allah subxaana watacaala oo fursad ii siiyey inaan shacabkayga reer boondheer ammaanta matalo marka labaad waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane sheekh yuusuf jimcaale madaale oo fursad ii siiyey shacabkii aan shalay ka tirsanaa inaan maanta waxbay gudoomiye u noqdo waa fursad qaali ah cid walba ma heli karto mulkigaasna ilaaha bixiyo macnaha qof bini aadan oo bixiyo ma lahan sababta taas aan u leeyahay waxay tahay middaan waxay bilow u tahay doorashooyinka la filayo golaha deegaanka inay ka bilaawdaan reer boon dheer lagu sahmina waa sax waaye maadaama qofka deegaanka marka uu xil ka qabto kuma cusbo waayo deegaankii uu yaqaanaa dadkii uu yaqaanaa siday u kala sareeyaan uu yaqaanaa looguma turjuwaanay maxaa yeelay aniga marka hore waxaa u shaqeynayaa reer boon dheere tobankii sano u dambeysay degmadaana ka shaqeynayo arrimaha bulshada ah afar sanana waxaa waaye macalin iskuulaan ahay oo isla degmada ah ubadka reer boon dheer ayaan waxbaraaye lix sanoo kamidna xarunta caafimaadka mcdka boon dheere oo ilaa marka xilkaliyo magacaaba aan ka tirsanahay kuleetaba adeegii bulshadii aan xarunta ku haayo oo mas-uuliyadii yared ayaa la ii kordhiyaan dhihi karaa shaqadu waa shaqadii dad cusub uma adeegaayo reer boon dheere ayaan u adeegayaa marka reer boon dheerow aniga keligii ma shaqeyn kara haddaad ila shaqeynina xafiiskaygu waa idin furan yahay xafiiskaygu waa idin furan yahay wiilkiina ahay walaalkiina ahay saaxiibkiina ahay soo dhowaada waxyaabaha rabna inaan ka qayb qaano waxay tahay inaan horta bilicda iyo amniga aan ka shaqeyno maxaa yeelay amniga waa aasaaska bini aadamka noloshiisa sababtoo haddaan amni la helin maxaa yeelay aabiyaalkeena masaajidka ma aadi karaan hooyo suuqa ma aadi karto caruurta waxbarasho ma aadi karto amniga macnaha qof walba masaalixdiisa ku jirto marka qofka amniga waxyaabaha amniga lidka ku haddaad aragto u sheeg hay-adaha amniga oo shaqada ku leh sidoo kale bilicdan waa inaan ka shaqeynaa maxaa yeelay nadaafadu waa iimaanka barki nadaafadaas waa inaa ka shaqeynaa laamiyo qurqurux badan ayuu maamul gobolka banaadir noo dhistay way mahadsan yihiin laakiin waxaa la rabaa inaan nadaafadiis anaga ilaashano inaan anaga ilaashano maxaa yeelay ka waran hooyo lixdan jir ah oo waa mushaar ku qaadan oo degmada joogta ayaa habeen iyo maalin xaaqda igaar labaatan jir ama gabar labaatan jir waxay rabtaa inay biyo wasaq ku shubto caqliga bini aadanka misqaadanaa marka waa maya anigoo dad islaama muslim ah oo muminiin ah inaan sheegno haddana waddadii qashinkaa ku shubna waa laga fiican yahay waxa ugu yar oo waxaa waaye oo imaanka meesha ugu yar maxay tahay waxa ummadda dhiba shubaayo maamooyinka u ganacsa laamiyada sheexa gado ee biyaha ku shubaayo iyo dadka xaafadaha ka soo qaadaya biliis waxaa waaye aan ka wada shaqeyno bilicdaasiti waa waxa aniga u baahanaanay waa mahadsan tihiin saa sheegteen waaye odayaasha oo deegaanku ila dardaarmeen dad isyaqaanaa nahnay runtii waa sax aniga degmadan keliya kuma dhalnay aabahe oo maanta goobta fadhi ayaa ku dhashay aniga ku dhashay caruurteeda ku dhalatay mudane gudoo muxaa waaye saddex ficil baasha maraysa wili hataa haddan hal waax oo nasiib uu dalay ku wada dhalanay saddexdeena aabahe aniga iyo caruurta isla waaxda nasiib uu dalay ku wada dhalanay waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah aabahe waxa waaye wili waaxda laanta saddexaad uu ku dhashay anna laanta afraadoo ku dhashtay
عرورتي ان لانت كوادي وكرشتي اسلم واحد نصيب من ده بركة هذا هو فرح سنة هاي سور دوادة وحاسدة كل أمها تعلنا يا قدومي يوري ولالكي محمد عبد الله عمر ديو محايا لي قفكي وحسو قبطو إن الله هو ما سنتهي دينتين أنا فرحسو وإن أمها تعلنا شعب كربون الروح بدنا أقبطي قلوبتين أيا باقي كتاه نقمت تقيري وانا لجرتا ولا لجرات هاي وانا لشغدتا وحي واي أرمي وكاكو رسدونا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماي بانك مصر كار وحاد لعقت هذا سيتو صوغ لبحكرتا ATM يدا ضلكا يكو عالمكا مصر كارد كماي بانكي وأمان ووحقو ليا هاي 3D Secure Code هلستيسو وهذا الضلبو هذا قاضو ماي بانك مصر كارد